madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xarimaha sharafeed ku maamusay Salaadiin isimo cuqaal aqoonyahanno iyo sidoo kale wax karad ka soo jeeda deegaanada Sanaag Bari iyo sidoo kale gobolka Baran oo muddooyinka u dambeeyay safar ku joogay magaalada Hargeysa ee caasimadda dalka Soomaaliland xarimaha sharafeedka uu madaxweynuhu ku maamusay wax karad ka soo jeeda gobolka Baran iyo sidoo kale Sanaag Bari oo lagu qabtay aqalka qasriga madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxa ka soo qayb galay madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaah Ismaaciil Saylici xubna ka mid ah shirgudoonka golayaasha guurtida iyo wakiilada xildhibaano iyo sidoo kale qaar ka mid ah golaha wasiirada iyo wax garad ka soo jeeda Sanaag Bari iyo Baran xubna ka mid ah wax garadka iyo salaadiinta ka soo jeeda Sanaag Bari iyo Baran oo munaasabadaasi hadalka iska daba qaatay ayaa ugu horreyntii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uga mahad celiyay xarimaha sharafeedka uu sameeyay waxayna shaaca ka qaadeen inay diyaar u yihiin sidii ay xukuumadda ugala shaqeyn lahaayeen hirgelinta dhammaan adeegyada dowladda ee ay deegaanadaasi u baahan yihiin waxa weeye waa fadhigii koowaad waxay ila tahay waxa la isla qaatay in dadku Soomaaliland yahay waxana la wada qabsado lana wada tashado maslaxadna loo gudbo hadba sidii wax loo qaban karo marka way anagu waxaanu hadda halka ku xuseenaa oo dhab ah inaanu u nimi halka si dhab ah oo caloosha u siday inaanu wixii dadku lahaana xaq u lahaana la siiyo wixii annaga xaqna u lahaa mas-uuliyadna aanu daadihino oo dhulkii gaarsiino maamulka waxaa bishaaro ah wixii aanu ka wada hadallay oo annaga iyo oday dhaqameedada iyo madaxweynaha iyo golihiisa xukuumadda ee madaxweyne ku-xigeenku 100% inaanu isla waafaqnay oo wada qaadanay taana waxaa la oran karaa waa guul weeye markii aanu bari kasoo kicitimaynay ragga qayb baa lahaa war oday dhaqameedaa tihiin arrinku waa siyaasi war malaha maa u daysaan siyaasadda laakiinse waxaanu idiin sheegaynaa oday dhaqameed kastoo halka maraya hadda guushii waa gaadhay madaxweynahana wixii aanu ka wada hadallay oo baahiyaad iyo tabashooyin ahaa oo gobolka aanu ka nimi ku wajahnaa hadda madaxweynuhu daleel cad buu qaado wuxuu yidhi waa fulinayaa insha allah biidni illahi alkariim waanana la garowsaday casimaadda madaxweynaha ama shirka aanu wada galnay si xaqiiqa oo dhaba baan u wada hadallay dadkii xagga bariga Sanaag wixii dowladda ay xaq ugu lahayd oo ka maqnaa madaxweynaha waa ka wada hadallay waana naga aqbalay annagana waxaan nalakala hadlay oo xukuumadda madaxweynuhu nagala hadlay maamulka jamhuuriyadda Soomaaliland inta aanu gaarin ama aanu aag u hanan inaad hirgelisaan oo laga helo amni wax walba waxaa ka horreeya nabadgelyada saas hadday mashaariic tahay hadday hay-ada tahay hadday wasiirro tahay wax looga qaban karaa amni waxaa dowladdu ballan qaaday in ay dhulkaas ay gacanteeda gaarsiin doonto si degdeg ah waxna way ku dhawaaqday inay gaarsiin doonto oo dadka dhulka jooga wixii dowladdu karaamkeeda ay la qaban karto inay la qaban doonto haddii Alla idmo waxaanu annaguna u cadaynay inaanu diyaar u nahay inaanu dowladda kala shaqeyno wixii horumarina ee deegaanka ku saabsan siday u suuroobi lahayd sidii dowladda iyo shacabkaasi ay wada shaqeyn lahaayeen sidii loo dardargelin lahaa shacabka dhulkaas ku nool iyo dowladda isfahankooda wada shaqayntooda sidii loo dardargelin lahaa ayaan annaguna run ahaantii aanu halkan ka ballan qaadnay dhankooda waxaa hadalka iska daba qaatay gudoomiyaha aqalka golaha wakiilada Soomaaliland Baashe Maxamed Faarax iyo sidoo kale gudoomiye ku xigeenka koowaad ee golaha guurtida Soomaaliland Siciid Jaamac Cali oo hoosta ka xariiqay in cuqaashan iyo sidoo kale wax garadkani ay yimaadeen dalkoodii hooyo marti sharafkan maanta iyo qada sharafeedkan madaxweynaha sameeyay halkan waxaynu ku soo gunaanadeynaa marka maxaan ku dhahdayay shirkaasi sidii u dhacay iyo waxyaalihii laga wada hadlay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan aad iyo aad uga mahadcelinayaa sida fiican ee ikraamka leh ee sharafta leh ee uu soo dhoweeyey ee uu qaabilay ee uu muddada meesha ku joogeen waana taasuna waxa weeyaan waa arrin laydinku leeyahay idinkuna waxaad u timaadeen inaad ka hadashaan ama dalkiina u timaadaan dowladda sidii aad isu fahmi lahaydeen ama aad waxaysoo meel dhigi lahaydeen marka aad iyo aad waxaan mukhaalifada wanaagsan iyo sida sharafta leh ee magaca leh oo idinkoo isku dhano salaadiintiinii wata iyo odayaashiinii wax karadkiinii sida wanaagsan baad uga soo qayb gasheen annagana magac bay noo tahay annaguna waxaanu markhaati ka noqonaynaa wixii lagu heshiiyey inay sidoodii u fulaan
إذن كان واحد وي ده واحد وحين ترى يوا مشاريع وحدتك أدرى هي سيدا شكتنا تراهن وحدتك بدل ما في عصر يوم إلى ويتستي من رجينا madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo hadal dhinacyo badan taaban ayaa halkaasi ka soo jeediyay ayaa si kaliya laabo u soo dhaweeyay salaadeynta boqorada wax garadka Sanaag Bari iyo Badhanka soo jeeda ee soo gaaray caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa waxaana uu sheegay inuu diyaar u yahay dhageysiga tabashooyinka ay qabaan iyo sidoo kale xaalad raadintooda waxaan aad iyo aad soo dhaweynaa waftiga ka yimid gobolada Sanaag Bari ee madaxda qabeenka وحروسون وين قرنهان سومالا وحي وانتهي تلدينا مسكحدينا واحتركينا باعم اشتركينا أقوتينا ويو ديقا كاتب عدين سومالا وكانت المامي سومالا الآن سورة من نبس الميسو سومالا الآن أو حضرائنا وقرح عليها إنا ميل قالوا ميسو وكاوحا لنوربا هيا هيا سومالا الآن أنوض باسمه حتى قيمتيني يا حوقيني يا حوريني يا عقليني ولا دوريني انت بوالد طريق انت هنا وفلوني لاس عارون يا براني من الحريق حقين بوي هيري كرانا وقال هذا عبد الله قوشا فرتي اني كحرتي يا نبض كعنتي ناس يا نبض يا كحرتي وحي نحي نوب برنان كان احلى انوية لحوم يحوراي بخارجي وارقضوا عني يا ورالو اضاري بين مخارجي ايه ما تقول هذا وحنوش يكتن إن تيجي أكل تكتو أبار بان بيت أمس لباتوين وان دلوا إلى حلا وحلا ورب حيل بيت أمس يقول من إيه أرهن وكده كده كده تلاقي الله ثالث يشم بقولك بين موتى مسمار يوم بين موتى إلى ما تقول يا شرع الله أصلا كار هوشة تقبل جات الله بحر حرير محمد كسر تلفزيون كعالمي جاي ستار تي في هرجيسا